لما اشرح بك سومالي لاند وهاك ورغبتين احس بك وضني وشاقي شعبك ان وضا شغينتي يوم راغبينتي كتشوكتي اما هلو دانا دي كتشوكي حس بك كمشوكا قرنكا اي تشوكيين استقو مركا طبان اياه cabashooyin iyo codsiyo usoo gudbiyey komishanka qaranka inaan jawaab shaafi ah laga siinin saa daraaddeed komishanka waa wada hadlaynay labadii cisho soo socday waanu mahadnaqaynaa runtii dulqaadka ay muujiyeen waxaanu isla garanay oo ku soo gunaanadnay in la dhegaysto talabyadii iyo codsiyadii xisbiga ee ku saabsanaa doorashada guud ahaan gobolka Maroojex degmooyinka Jubiley iyo degmooyinka iyo degmada Hargeysaba dalab kaya ku saabsan gobollada kalena in qoraal ahaan aanu ku gudbinay insha allahu jawaabna aan ka sugi doono komishanka haddii ilaahay ka dhigo waxaanu soo isla garanay inaanu soo celinno si loo sii wado tirada guud ee gobolka Maroojex labada degmada degmada Kabiiley iyo degmada Hargeysaba waxaan kaloo deesaa ka warqabtaan arrinta ku saabsan buugga waa buug soo galay gacanta xisbiga shacbigaana u soo bandhignay commission maalintii hore jawaabta bixiyeenna waa weydiin laakiin waxay caddeeyeen in buuggaasi uu ka mid ahaa buugaagtii iyagu ay lahaayeen ay ugu talagaleen doorashada waxaan u mahadnaqayaa waxaan u sheegayaa un dhammaan taageerayaasha xisbiga in codsiyadii komishanku ay qiraan inay tixgelinayaan hadday tahay Maroojex iyo hadday tahay guud ahaanba dalka waanu mahadnaqaynaa taageerayaashaanu siyaasadda ku wargelinaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga haddii ilaahay ka dhigo taa Hargeysana waa la bilaabayaa kuwa kalena jawaabta iyo tixgelinta aanu ka sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan komishanka haddii ilaahay ka dhigo aad iyo aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.